farmaajo garada iska bixin wiilashaanu dadka aan leen maayaan saasan farmaajo leey wiilashaanu dadka aan leen maayaan guriyaan ayagaale waa hooyooyinkood waa walaalahood waa gabdhoodii waa ilmoodii waa hantidoodii xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan garadahana waa kaa qaadayaan waana iska kaa dhacayaan saas ku tashoorta midda kale waxaan leeyahay labiyo tobanka abriil waa maalin qaran waay waa maalinteenni waay anu jeneraal xoogga dalka soomaaliyeed aan ahay waa maalinteenni waa maalin qaran maalin dadkaanu ka baqamaan waa maalintoodii laakiin dadkan waxay ka hadlayaan qodaxda loos dhiga oo dadka mudi iyo abeesada fila soomaaliya ee hoos daadinayso oy rabto inay 12 October ay u bedesho 12 April saas waay waxa la hadla umana bedeli karaan una bedeli maayaan mana aqbalayno mana aqbali doono insha allahu tacaala ilaahayna aqbali maayo ilaahayna aqbali maayo dadkan lagu dhaarana oo qoryaasita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garadaha la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan waa dad caqli leh waa dad damiir leh waa dad wax soo arkay ma aqbalayaan inay ku laayaan farmaajo garadaha iska bixin wiilashaanu dadka aan leyn maayaan saasan farmaajo leey wiilashaanu dadka aan leyn maayaan guryahan ayagaale waa hooyooyinkood waa walaalahood waa gabdhoodii waa ilmoodii waa hantidoodii xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan garadahana waa kaa qaadayaan waana iska kaa dhacayaan saas ku tashoorta wiilashana waxaan leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta garadaha qaata lacagta qaata warkaaga yeelaynaa dhaha waa burburaynaa dhaha waa baabaynaa dhaha shaqadiina qabsadaan lahay wiilashana yaan jaanisku idin dhaafi waanan ogahay inay saas u dhaceen insha allahu tacaala ilaahay baa wax og laakiin wax badan baan ogahay kuwa galadaalisan iska warqabnaa kuwa kalaan iska warqabnaa insha allahu tacaala waxaa farmaa ku tashana waxa waaye dhagax buu bad ku tuuray oo rabaa inuu ku dabaasho dhagax bad lagu tuura maa lagu dabaashaa wiilasha horenoo dadka ku laayo asagay leynhayaan ma suurtagelayso dhagax oo inta ku duro raa inuu doon ka dhigto ku dabaasho marka waa la degee waana la tegtay keli ah waxaa nalaga rabaa inaan u diyaar garowno oo ku tashanno inuu saas rabo inay u suurtagelin aan insha allahu tacaala aan ku talagalno.